tixdani waxay soo baxday bisha abril gudaheeda 2020-ka waxa weeye baytul qasiidkeedu waano wacyigelin iyo duco waxa tiri waa kow koronuhu kudku waa dilaaga kixda lama yaqaanka kadariya fircoon iyo korma qooqay baa yidhi ninka yidhi kun ciil iyo kalidii laba aan ahay inuu kibirka lagu jabo qol haddaan islaamnahay kulli waan ogsoonahe adba ee kor iyo hoos ogow kala dambayn iyo kelmadiiyo ismaqal iyo dantu waa iskaashie kolkolbay kamiintiyo haddu ay ku kicisaa kolkolbay kamiintiyo haddu ay ku kicisaa ku ekow halkaago kabashkabashtu waa maxay hudadshaha la yaab kale kala yaaca u bixin alli keliya haayow adigaa koreeye kariimow raxmaanow kaafiyow raxiimow kelidii xakiimow subxaan yaa kariimow sharaf iyo karaamiyo xurmadaada keenow lama koobi karaye awood kaamiloo sugan kasmo iyo aqoon iyo cilmi aan la koobayn karti aada oo weyn kelidaada leh xaq adaa kasaayo run adaa karaaye waxaa tidhi kulkaa noqo kolkiibuu ahaanee ilaah baa koreeye allihii kelii ahaayow kariima ilaah allihii kelii ahaayow kariim aynu barine kulli waxaan ogsoonahay cirka sare korkeenna kadaba adduunyada kulli nooloo idil ama kiima noolaa allah kownka oo idil kariim baa abuure kulligeenna umee kuwaashada cilmiga iyo kabashada aqoontan kaydka aan ku faanaa kis yariyo qiyaastii kabashiya bilaaliyu mar hadduu halkoob yahay kudka aafadiisiyo karoomaha dilaaga ah talaal lagu kufeeyiyo kol haddaanu keenayn kiniinkii daweyn lahaa kolka waad u jeedaa inuu xaadku kula yahay kulligeen dhammaantiin kariim aynu tuugne madaxdeenna kora iyo kulamada musheekhda iyo dhakhtarada sidoo kale kelmadooda raaco kitaabkana xijaabto kumitada cibaadada ka ragu haddana saar bismillaahi waa kow kulli waxaa tidhaahdaan kudka caabuqiis iyo koroonaha dilaaga ah karka naga xijaabo kariimow masiibada kulli naga difaaco hanoo keenin baaske nakor mari sharkoodo naga kori balaayada.